waxaan rajaynayaa hadii la yiraahdo ku soo biiritaanka halganka ku soo biirteen in isbeddel degdeg ah oo la taaban karo laga dareemo deegaanka aad maanta timaadeen iyo deegaanada ku xeeran iyo kuwa galgaduud haddii ilaahay yidhaahdo. Haddii aad tagtaan deegaanada waxaad arki doontaan xanuunka shabaab oo aan ahayn xabadda, laakiin sida dadka nolosheeda ugu saameeyey iyo nolosha dadka u baabi'iyeen, horumarkay hor istaageen, nabaad guur deegaan ay abuureen, barakac ay abuureen, ilihii nolosha oo dhan ay baabi'iyeen, bulshadii iyo markaad midab ahaan iyo muuqaal ahaan aragto baaba'san waa arki doontaa haddii la yidhaahdo isbedelada hadda iyo nolosha ka abuurantay meelaha iyo deegaanada laga soo xoreen waa soo aragteen, waana arki doontaa nolol xumada ka jirta meelaha laga xorayn doono. Waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis inay cawda iyo deganaanshaha laga dareemaya meelaha laga saaray dhaqsina laga dareemi doono deegaanada dariska ah. Meeshaan looma imaanin dalxiis, hawla loo yimaaday. Dadka meeshaan isugu yimid waxaa laga rabaa saddex arrimood: in ay shabaab waddanka ka saaraan, god inay galaan, qof gurigeeda u noqonaysa waa inaysan jirin ilaa shabaab waddanka laga saaro. Wax qabyaana isugu imaanaynaa ka tagno haddii ilaahay yiraahdo. Dadkan reer Hiiraan waxaan u sheegay geedaha qaar gurigaaga haddaad keensato jinniga iyo shaydaanka iyo sharta ay ka baxdaa jirta. Qaraabadaanu meeshaan ma timaadeen, jinni waa idinka baxay, shaydaan waa idinka baxay. Ileen waan is ognahayo, waxaan dhahnaa nimankaanu moogtahay waraabaan ku xamanaa sooma, waraabuhun isaga jinniga arkaa la yiri, anagu ma arki kanaqa. Marka insha allaahu si soomaalinimo ah aa loo wada shaqayn doonaa haddii ilaahay yiraahdo. Shabaabkuna qoolo gooni uma haysta, kulligeen una haystaa. Waxaan laga rabaa marka ninka maxaasuu dhashay inuu u diyaar garoobo inuu wabxay ceelbuur xoreen, ninka wabxa iyo ceelbuur u dhashay inuu u diyaar garoobo inuu aadan Yabaal iyo Moqokuri iyo Tardo iyo deegaanada Hiiraan intay ka dhammaysay inuu xoreeyo. Sidii dhagxaantii annaga meel intaan imaano shabaab meel aan ku sugayno ma jirto. Meel kasta waa lagu wada geli doonaa, waa la isla geli doonaa. Wax aan kala leenahay iyo wax noo kala socona haddii ilaahay yiraahdo ma jiraan. Waxaan ku taagannahay ama aan hayna waa xaq, xaqana ilaahay waa u hiliyaa. Dabcan xaqaas dhib fara badan ayaa lagu mutaysan doonaa, dad fara badana dhibaato kusoo gaaraysaa, waqti ku luminaaya, ku rafaadaaya, laakiin rafaadkaas waxaa ka dambayn doona nolol lagu enjoy gareeyo ama farxada ka dambayn doonta haddii ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, dalkan waa dalkiinnii, dadkan waa deegaankiinnii. Sidii waxa laydii sugayay roob camal, bil dhalata camal. Marka farxaday noo tahay inaad maanta halkan nala joogtaan.